ناقصن انت هبين انت هبين وناقصن انت قلب تاين قلب وناقصن انت دور تايش در الصومالي دور وناقصن بانو لين هاي ملك استا جوكتن سو ود دواد هي ساكله فهدينا وجهي سو غلو اتوس لكن حوغا هولي احمد اسك قبسني سي توسا مهمته waxay tahay waxan shalay tara iri waxan soo raadinaya taariikhda oo maxaa la dhahaa Soomaalida sandalada siday u kala haystaan ee goblaha la weydiinayo ajnabiga soo gelinayo qofasida iyo waxa la i dir shalay beesha raxmweyn ee maxaa la dhahaa beesha raxmweyn waxan kala soo helay beesha gudubirsi waxan soo helay cashan dadka sandalada u ahaa waxan soo helay oo kale beesha isaaq sandaladooda waxan soo helay beesha hawiye sandaladoodi waxaan soo helo kala beesha jareer weyni iyo beesha raxweyn waaya inta sawir wareegina wax badan waan soo aragnay wax badan waan niisidnaa insha Allah waan sawiradan soo saari doonaa qof kasta siduu yahay insha Allah waxa jiraan in aan ah oo halgamaa ah oo magaranas Axmed Guray la dhaho Axmed Guray dad badan baa isku qabsada Soomaali ah xitaa Ethiopia Kenyaatiga cid kasta sheegata xitaa beelaha gabo iyo qaar ba sheegay jiray Axmed Guray waa nin waxa la dhahaa Maasha Allah halgamaa waliba aad wuxuu la dagaalamay jiray Ethiopianka Axmed Guray markan soo raadiyay taariikhdiisa iyo sandaladiisa iyo meesha uu ka soo jeedo iyo meesha uu magaranka ku dhashay meesha uu ku soo barbaaray markan dib u sii raacay bannaanka ayaan ninkiina doonaa insha Allah ila idankiisa xaqiiqada iyo runta waxay tahay Soomaalidu cid kasta way iska sheegataa ninkii halgamaa ah way iska sheegtaa mid kale soo barta beesha daro taariikh loo qor la iska qorban intii siyaad bare uu dalka haystay 2019 sare wuxuu qoray taariikh beena ay u qoray beelaha daro taariikhdaasi ku faanaan ahay ha taariikhdaas ayay ku faanaan waa la iskaga daba iman doonaa waaya intaanan u gelin sandaladooyinkaas iyo taariikhdaas aan ni soo raadiyay waxaan inii daaraya insha Allah xogaa wararka wararkii ugu dambeeyay ka soo dhacay tasiirada Malta marrehan ayaa maqalay adna qol kasta sheegata awiya ay taba sheegtay beesha waxa sheegtay xitaa maxaa la dhacay soo qabo oo qiso qabo beesha in karin laha ugu yahay taba sheegtay waayahay muhiimadu waxay tahay waxaan tagi doonaa qaybaha TikTok ta kale aan kala soo saaray wararka ugu dambeeyay waayahay warka ugu dambeeyay saaka ugu dahda weyn markan wararka sii deyno insha Allah waxaan gali doonaa insha Allah waxyaabaha aan shalay sii dirteen aan soo arkay ee sandalada Soomaalisa ay karaysato inta aan kasoo gaadhay waxaan inoo daar doonaa warkii ugu dambeeyay hadda ninkii dabac asir wiilki dabac asir aan calanka Soomaaliland jeesiga markan kaftamina calanka Soomaaliland waxa weeye in meesho saarnaada ma waa kaftan ma fahmisa waaye beesha Greekom bixita inaan iyagu gariga lahayn oo ma garanaysay in garigan ay isku soo sawireen hadda reerba isku soo wari jiray barigi hore way bay dhaqan jireen ba way bay dhaqan jireen ba barigaas ma fahmisa garigaas oo gaambaysa ugu haysan jireen ba oo sida xoolaha aanu dhaqan aan buu raabeen oo raan jiray waxa shalay soo arkay soo gaad waana beel boqorto yahay jirta Soomaaliyeed waaye waa yahay sawirkii sawir caata meelaha ka raadiyay sawirkan saara mise sawirkan ki gafuurka madamsa inaan tiir madaw aan saara inaan tiir madaw iska saara amal barco amal barco weeyaan agas barco amal agas barca saaxiibadeed daawada markii barca joogtay maalin baan saayray moodi tan qolkeeda geeyay waa yahay sawirada dhawaada waan ka qaaday walaalo ayaan la soo dhaw ayaan la xusay soo dhaw waxaan inigu horeysiinaya wararkan maanta inay haya insha Allah ninki dabac saar dabac asir ama dabac asir adiga marrixanka aha oo afka furtay oo yiri beesha daarood sa u kala gurgurayay wixii gumeystaa ba afka aan warka ugu horeeyay si deyno shaashadeen oo qaraxay si toos ah daarood xaar ba gumeystaa daarood kiyaat ba gumeystaa siyaasiyiinta daarood gaalada maxarada daba socdaan iyo gaalada kiyaat yaa u talisa oo deegaanka iyo dhulka iyo dhan maxara gurajiinay kiyaat Soomaaliya gulbay ka dhigayaan oo waxa aad ka tay balak u ciyaadhay balak u ciyaadhay kan waa kuma waa afhayeenki ugu weyna ee beesha daarood Ismaaciil afhayeenki ugu weyna amba odaygi ugu weyna ee TikTok amba miidiyaasa u dhex wareega jiray ee inta aad hawiye iyo isaaq qariyan jiray dir eriyan jiray oo maanta si toos ah reerkiisa runta u sheegaya oo ku ruqansanaya ha waa kuma waa Sheikh Dabac Seer zeeh dabac xaje waan ninkaas wuxuu ku noolay qaarada ayo North America amba maxaa la dhahay ee Mareykanka san wada ognahay ayaamii dambe wuxuu joogay halka ay caabud waaqiyo wadanku ku dhashay laakiin Sheikh Dabac Seer oo afka furtay oo waxan kurbaalaha kara fiirirkiisa caadi ma aha daarad kiyaat ba gumeystay siyaasiyiinta daaradna gaalada maxarada daba socdaan iyo gaalada kiyaat yaa u talisa oo deegaanka iyo dhulka iyo dhan maxara gurajiinay kiyaat Soomaaliya gulbay ka dhigayaan oo waxa ilaawna calanka Ethiopia iyo calanka Kenya laga taago daarad ayay u sheegay Soomaali nimo isaqba wadu gumeysi naciib isaqba wadu billahi billahi tallaahi haday daba dhaq gaal dabada loo dhaqo
وأضيقي أقوينا أبشر دارت أمانتا حقيقة دبالك كقاري ها دبالك كقاري وحويري هذي إد ودبرناك سويري قال ودبرناك سويري وحويري غير كل اللي يهاي وحويري دارت ها هذي إد خنيس تهويري وغير كدارت ويري ها هذي إد دولة أنا دولة ششية أم بإثيوبيا أم بكينيا تقومي سنة أم بيري ودارت ها إلا هو إنا إليه راجعون برانك شغدا بعثي سويري أنا حالا ده هاي دارو كده كل كاسوم الله نمانيه. ماي. ما ليش أشارك رأي؟ أصل كذا ما ليه لديس. هل ده كذا لديس ورك أسمع. دار بعوميست. دارو كيات بعوميست. في أسين ده دارو من قارلا محارد ده بس صعبان يا قارلا كياتني يا أطلس. أديا إن كودي يقول كودي أنا محارد قرر جيني كيات. سوامان يقول مي كده يان. هو عيلو على كيتوبي على كي يلقي تام. دارو ده هيدا وشيو. بلا diinta inaad wadaad tahay umada diinta aad u sheegto oo aad wacdiday isma qabtay qabi inaad qabyaalada ku qaadatay qabyaaladii ku qaadatay farmaajo ku taageeraysay sabab qoladana ku taageeraysay wadaad umad message-kaaga ku jirtid bagaratay wuxuu kaga jawaabu garan waayay waa iska qoslayaa marka waxa weeye qoladan daarood wadaadkooda iyo kooda siyaasiga iyo wabiinkooda dhamaantood waxa weeye waxay ka midaysay munaafaqad iyo dagaal hurin iyo isirnaayb niman kan waxana ay ku diidan yihiin Soomaaliland ay ku dagaalamayaan daarood dhan ay ku midaysan yahay waxa weeye siyaad baraha la diiday ee kuna tan diida halka war dawladda siyaad baraha qoladan diiday idu kuna tan diida soo doonka sanaba dulbahanta waxay ku riixayeen dagaal iyo inuu diido Soomaaliland hadaba xaaladu maanta meel adag bay soo gaadhay dagaal bay soo gaadhay daarood uu dulbahanta galiyay oo hadana waxba u taray askar uma soo diri karo ciidan uma soo diri karo haddii ay majeertayeen haddii leelkasiin haddii ogaadeen ka Itoobiyeen iyo kuwa Kenya magaratay nimankii dagaalkii bay ku riixeen waxna uma tari karaan maanta hadaba waxay taagantahay hal kala adkaado magaratay Soomaaliland oo waxa weeye gacanta ku dhigta oo waxa weeye ka adkaato qolada mooyaan hal kala meeshii ma yaalo saasway barnaamijkaas aan sii wadi doonaa inshaalla kana hadli doonaa walaalkay waan ka cun doonaa sheekh dabacaseer dabacaseer dab ama dabacaseer mise dabacaseer sidu ahaado ahaa ninkaas oo saas u hadlay waan u jeedaan waxa weeye maanta waxa weeye boodiyaha la isla dhacaya ha ma ninka waalan ha ka soo qaadin ninkaas uu waalan yahay adeer kiina miir qaba iyo kiina waalan waa isku si wax khaldan inaga sheega waa waalan yahay ha kadina taageero uu fiican uu waa miir qaba ha anagana saacad bilaabo waan waalana saacada laga bilaabo anigana waan waalanahay waayay wali waxaan ku jirnaa wararkii baan ku dhex jirnaa haa dulbahanta maxay ka dhahayn sabaayadii harti soo gudbayay shalay waan iga iri harti waxay noqday suuq codkayga shalay na xasuusiye وحركة
way shalay saasan ri way ay shalay kutun ayuubo ha maanta waxaan ku hayaa nin daraawish ah oo dhahaya maxaa la dhahaa arinka arinkiisii kala sabaayadii waanu diiday hartiyo sabaayadii waanan diidnay ha andigisna waa kana andigisna war fariin baan halkan u marinayaa tolkay dulbaanta weynaan fariin halkan u marinayaa waan leeyahay dulbaanta adadeeda gaya qalbi aday gaad u dhalateen mooyaan dagaalka way ku marana ayuu ku marana daarood baan kula dhashay isaa kuma kala haro isaa dad baan arkayaa isaa kala saara walaa isaa waa mid ana taa ku raacay yes isaa dhexdooda ay haystaan ayaga dhexdooda xusb xusb ay isku haystaan wadani kulmiye uud hakala has kala guraa laakiin markay dhidhiido istaagto isaa waa mid ha isaa laba ka xeeran hore loo yiri walaalo walaalo hadda dadkan baranaysa duriyada dadkan la dhaha isaa laba ka xeeran hore isaa laba ka xeeran hore loo yiri ha taas aanaba ku saxaya isaa hal mid uu yahay maalintii cadaw ku jeesto laakiin marka kale dawladda waa dadka kibray ee dawladda leh ee calanka leh ee badal leh ee waxa ku ciidanka dhistay ee waxa ku hubka haysta ee waxa ku sanka ka hadlay xidigaha maraye markay waxay qabteen waayeen bayaga isku jeesta markay waxay qabteen waayeen ayaga isku jeesto xusb xusbiyo mucaarad iyo media iska yara rifa laakiin markay xaqiiqada istaagto walaalo ha helaya waxa la kuwa kugu jira mahay waa kuwa gubar bar taagan taa ana ku qoray inaadan tee ku soco ku socona taa ku qoray ha billahi tallahi saaqma kala haro wariya hadii maanta nin isaaqi xabada ku dhacdo ama dagaal qarxo walaa loo oran waa habar jecliya waa garxaj toos ba dagaalka loo wada gelaya isaaq oo dhan baa ku maranaya dulbaantana waxaan leeyahay ilaahay baa maanta halkaa ku dhigay laakiin waa isku filanay alxamdulilah rabbil caalamiin maanta hadii aanu intaa ka awood yarnahay ceeb bay nagu ahaan lahayd murugay nagu ahaan lahayd laakiin maanta rag isku filan baanu nahay kimis laga soo dhiibay garowe maanta annaga waxba noo tari mayso nin rag iyo ciidan u baahan baana muxuu yiri isaga gawiya boosaase laga soo dhiibay uma baahni laakiin ciidan baan u baahnay waa runtiis ha maanta ma jeerteen ma waxaa laga sugayay inuu sabaayad soo dubo soomaali maxamedey inuu sabaayad soo dubo miyaa laga sugay anoo dhulbahanto markaan kuri madibaata madi meel joogaa maanta tahay keligi joogaatahay runbay ahayd ha waa kaas dhagayso koso marba kimis yar hadii soo dhiibto raggaagi dubayeen waxba ii tarimaysa aniga ma jeerteen hagardaame mooye artigu hiilka ama sugo hal looma taraysaan kolkay celisa juumaan halku dhigi ceebaha tolka heli taqaaniin nin halku dhigi ceebaha tolka raadinaya muxuu tari karaa dhulbaante waxba ma tari karo dhulbaante maanta waa isku filan yihin laakiin waxaan idin xasuusinayaa dadka social mediaha kusoo qoraya daarood baan waa runtiisa dhulbaante waa geesi garab waaye dhulbaante waa geesi garab waaye mareexaan baan usoo gurman hartigii baan iman koombihii baan iman gabladha xabaa la isku sheega waxay yimid wala dhulbaante wayowey maqan daarood baa sidana war daarood baa idin hagraday oo kablo laxba idin hagraday oo hartibaa idin hagraday oo kuwa idinla dhashay baa idin hagraday dhulbaantu dagaalku waydi ku kadhigiin dhulbaantu dagaalku waydi ku kaligiin annaguna cid waxoogan baan alxamdulilah rabbilcaalamiin dhulbaanta waa dowlad dadkuna waa ogsoon yahay annaguna daacad baanu nahay ninkii diida yeelkii duufano dhacaya daadka raacin doona duufano dhacaya ayaa daadka raacin doona maanta daarood waa ceeboobay waana gumoobay laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin dhulbaanto maanta isku filan buu gumoobay daarood cidna waxuguma baanin keliya waxaan halkaa usoo fadhiistay sawirkanaa iskaga soo qaadaysaan yararkan magaalada sawirada u yimaadaan u sheegayaa sawiradana iskaga soo qaadaysaan eder liibaale hagardaame nagu tee nagala taga waa runtiisa yaryaryaryar baa intay iska soo baxaan ayay sawira iskaga soo qaadayaan maanta halkan bay maraysaa buurtii heblaayaan jooga laascaanooda waa nabad annagaa haysana dowladdii soomaaliland waan ka saarnay waa runtiisa annagii hagartaama nagu tee inaadar naga lexbu yiri kimistana isku sawiraysaan nagala taga biskudkana isku war maxanaano xoolaan haystaa anugu waa maxay biskudhihii qalaad keenaysaa xaggeen geeya anugu nin rag iyo ciidan u baahan baan ahay markaan burca joogay ciyaalka yarra maaratay shuban biyoodku ku dhaco ha kuwanoo kale sawirka ma soo qaatoota maadaama reactionka bixinayo qasbiyan ciyaalka shuban biyoodku ku dhaceen ee xilligii abaarahoo kale waddankeenni markii la joogo waa kuwan ha waa xilligii abaarahoo kale xilligii abaarahoo kale shay raxaweyn markaan qoray noocan ba isoo baxday raxaweyn sida bay ahaan jirin waa kan kaasoo kale maanta dhulbahanta ma waxay raftada qaawan loo biyaha la siinaya buskuliiqa lagu habayaa maya xaggee buskuliiqu ka keeneen may waalay baa ku ciyaadhay waa runtiisa wuxuu yihi xaggee aniga buskuliiqa igu keeneen buu yihi ma buskuliiq buu u baahna walaala ma sabaayad buu baahna qaraxo la soo dubay oo waxaan kurbeerka fadhiisanaysa inaa lilaahu wa inaa ilaahi raajicuun
الله تنو وي عاد كاتي ورني كرون بانا ورني كرون كترا وشو ها ورني كرون توشا ها وي كوس اولا بس كل يقول لك انا هي انا وطن حنان حنان انا رجا كالاتا رجا وها وسكنا وانا بنو كولا دجنا والله بالله تلا يا وحنا دارو دحيز كقرحي والله هذا اذا بدرضا يا مربي كيمستيري كيلو غوارات اسكو سو سوري سان تشوشو ويدا ما شرتين ما نك يسوسو ما ركتي يسوسو أركان رك ورقة كوسو قبيل رك عناب لبال لجوا قال لبضع عد عيضات عيرو عرف قد ببطيع عرضة الله يسي قال ما عدوم وحرا رين عقال خلف هدين عدود الدارود لكمي ولا قاسو عرين إن هذا ما نك أنا الدارود كل عير صوته ما أنت أنا نجد كمي سكوه يسوس صورته ورنا على ويدا كوي اللي جدا ما قع حمضة يقرأ تك أنا سكوف في رنا لبان تايا لبان ما أنت عيدو ما بانيه ما قع حمضة يقرأ تك وارنتيس ولا صعب كانوا طبيعي الله يجلس قرب وياه بانقضي ما ذي بانقضي بير آه أنا ما أنت إسكوف لنا ده ورا مقع حمدي الصباح تني بس كلي خلني قلت كبير آه ما نرجع وارنتيس وياه دراويش تبغى نقول كده حشرنا هاي بس أنا أنا جاي سنو قبضي كم عسيات دراويشين إيه كهاد لي سي هرتي آه هرتي كهاد لي سي بدارط آه عن دول استأجر ما شرتين معي كوشك يدري aan dul istaagay ah waa ay haday qabil noqotana daarood la soo oo saaq leeyahay haday dowladnimo noqotana deenaga ay tahay inaan baba dhigno ninkii wuxuu sameeyay saciid dani aha gudoomiye baraka wuxuu kuma tagi kartid hadaan tagto waxa shaqaynaya naga dhaxaysa ma jirto gudoomiye taleefannada la isku damiyay xaraf buu yiri oo safaaradihii gaalada ayuu wacayaa xulayay safaarad heblaayoy hebel la hadal dagaalku rabaa inuu galo safaarad heblaayo kaloy hebel la hadal dagaalku rabaa inuu galo safaarad hebelow hebel kala wac horta ninkii dani shaqada ka shaqeynayaa wax taas soo waxa garateen maaha muuse bixi baana ku yiri ciidanka daarood ama ciidanka harti ama gurmadka halkaan ka iman karaya iga xid warkii ugu dambeeyay aan diisinay anigu kaan wax iskama dhaho waa wararkii ugu dambeeyay kasoo dhacaya beeshii daraawisheed haddana wuxuu yiri muuse bixaa wuxuu ku yiri baad yiri wasay gabadhu inoo sheegaysay hadalka u dhigtay harti wasabaayada mooyaane iyo masuuliyiinka mooyaane wax kale uma ogolayn dalka soo galiyaan ha ma ogolay rasaasiyo hubab ma ogolay waa wararkii ugu dambeeyay ee kasoo dhacaya waa beesha jaamacsiyad ha ku soo ayna hadalka soo tani ka dan leeyahay waa ninka weey wax ka shaqeynaya hadaba lixii lixan ka xilwaan ee bulla joogow hal mid danaanta noogu heeri kartaan hal mid iyo waliba abuu aan ba sheegay abuu aan ooynaadeer qoriyad gaandheer ka noqoto kama rabno ورينات غاندر نوغا نوقتو انغا هيلا ما تنو نوقن ماي انغا لخ يي لخنا كخيلبان يو غدوميها بارمان كو خان كربنا اني سعيد دني موشين دغ دغ ككينا انت لا سانا سوت سعيد دني وينا بابيه مغعيني وبابيه وحوق وحوق يغو هيلي ان قضب كان كقبسنه وحوق يغيلي ما دام سعيد دني مامولكي سي صبايد يي بسكوبي كا ايماناي ان هيل كلا كو وان لا اسلح aa waana mooshin laga keena aa waa qasab noogu heeli aa baabiye qabiilmadani waa baabiye daaroodnimadii baa ciyaam ku yeelayna dhaasiidani baa daaro waxa sameynaysan lixii lixan ka xilibaan iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee dhashiikan dabada qabsanayaayo in aad yar Cabdirashiid oo dhashiika dabada qabsanay waa ku baryayna waxa heelada noo ahayba ku sheegayna adoon dhashiika dabada qabsan lixii lixan ka xilibaan waa inay sameeyaan mooshin degdeg ah siidan ka soo qoraan golaha waa inaad ugu fariistaa wuxuu naga istaahilaa inaan ku sameyno xilka qaadis dagaalka la socda siidana waa daalin siidana waa tuug siidana dhaar baan ku marayaa oo walaal ma qasab igu heli baad leedahay walaal sabaayada dib buskuldiiq ma isku cuntay buskuldiiq waa macaane buud ceed ku dhacdo oo qofka shubambiyad ku dhaco haraad nafta uga baxda buskuldiiq la siiyaa buskuldiiqaaga ma isku jashin maxaad ninka xilka uga ridaysaa duu ku heelin waayay oo isaga kaga soo heelin waayay u soo soo garab istaag waayay de walaal iska da xilka ka ridin xilka ka ridin ku soo ahay oo billaahay oo talaay dilina dani daarood maaha oo ina dani harti maaha oo majeerteen maaha oo dani waa sisibaar ma ninka iska daahil uu noo heeliyo yaa maxay tiri walaalow dani waa sisibaar oo ninkii dani waxa lay walaal waka waa sisibaar bale ha gabar harti saciid harti oo dulbahan taa tiri dani wakaas ma tiri walaalow waa adkaatay tan way adkaatay walaal ku soco ma ku dhaaranaysaa bal ku dhaaro kadaaye gurmadadii noo iman lahaa safaaradaha cadaanka inta uu cadahay hebel hala qaraaco koonanaya soomaa deeyo dhubaan tarta dabar go'i maayo anagu waa iska celinayna adiguna tan madaxweyne ka ahaan maysid xitaa magaca daaroodnaan sii sheega mar ku bala qaadayna dani lixii lixda ka xilwaan iyo gudoomiyaha baarlamaanka inaan qoryadabada qabstaan kama rabna inaad dani haddaa hiilo noo geysaan mooshinka soo degdega waa inaad keentaa inaad dani sanadka hore xitaa waa inuu soo dhamaysan intaasaan rabaa inaan idiin sheego dhanka kale guul baanu shinnaa magaaladii waxaan qarmuunkooda ahayn xabeebtaan heesa ma aragtaan
ولا على قبضاس واحد كشك تدني إنه يهز سنبار تعرض نمو خرط نمو بدلان در نمو وحبا وعلى قدر ترى ونيك دري نيك دري أهم مدعويناها أنا دري وانسك شعر هوا مدعوينه ويا ودري وعلى قدر ترى إبر بعلى قدر ها إبر بعلى قدر ويا بيش السمرون سعيد ويا بيش السمرون سعيد مدرس تاجنا سمرون سعيد أنت سمرون سعيد مدرس تاجنا دري يو ما يقول لك سوقاتي داروت كده حديثة ها دمير هذا داروت ها ولي بحير أنت ولا نقص عن حدراس هذيك عليه داير كبيرة هذا قي بقدت كينالي أي قوم ما داير هدو در كوراي ده أوجدني كذي جني جالس دمير حيري أنا كاديلني ورودا وين أنت تريد تشوعي طي حوئي وحن تاجنا دبدي بلد هذا هوية وأنا هي هذا معكوفان كاس نمو ربي دخ لا حي هوية لا حي هوية كعاين دمير دمير بعض حمر مركز فتضة بعك كحدي بعض سيدان سيسي ما أنت نين هوية بوقاتي ميك حالي ميك مرك وقاتي وحيري دمير كبويري المحال هاي حيرن بويري يا إسكاله تارض بلا بير هوية عندك إيش تارض دمير راح يريانا كادليني ورودا وين أنت دريدة شوقي طي حوائي وحن تاجنا يحور كدبديس دولا دذا هوية بان هي دمع كفان كاس نمو ربي دقسي بان هي درتشوا وين دنيا هي حولا وكابضنا هي دارك على نوع دوما هي ديورات وكابضنا هي حور كدقة جاي ما نتان دقال ماجا إن ظهور استيمانا دولا هي هود هي مركان درت صام ماجا دذا بذا كين هي واحد أفتا كونجا دذا هذا دقي كوجو وين سوري بومو كسي دلي دني نهيل كم سوقي سنك عدعش وينات دل بدر ناسها دلين هي علول ودنجيك حيران دونتي كوكينتان هذا ضرب كسارة دبا ذو نقنا يسادارو وكاكد دقية أعود روعة وعلم والله بلا تلاي ومركا ناية فيري لكتا دا دايس داب أستان قول لي أستان هبيو الله بدا دامود دراويشتي عبدالله عوري ربا اللي بدي قليسا أدو درب الله الكسية وطرق البهانتو دالو نية توقة ودقو المجارتين وكل جرية السادة بكاعة عيبتا دربادي وجوه الرئيسية مركي لات كله قد دبي سلمان هدو دريرت سوق على أي عير كدبي يلا دراويش ترور هداي سوق عادي يدزبلا قيبتيس دورنا وجوجين هدو سوق عية ذهب كشغالة بتكرر حوا الله هدو سوق عية أبقال دريرت اللود ده يدنا بيا ذا مرصلا هدي عند البضة دور يفتين كيسة أو دماشات في جان الله هي بعد عند الله بدك لينا يا أدعو عقب مرولا أودان تاكين يا يا إن إف دي دامك كوكسار dolo iyo hawdna ana kula daga iyo wursad dabada waad ka aragtaa ee diwaan galay rabinimo u deeqaan oo darajo OC dabajaha inta soo rarin iyo suuga dalan doona taangiyada digleyn inta aan dood ka wada foolin dababadka ay xiran yihiin inta aan biamyo soo deynin dollar lacagna waa ka badanahay dunida iyo xoolanimo rabi deeq siibaan iyo darajo dheer taaro dameeraha xirayaana ka dil markaan dhahayay bismillaah waxba ku dhacay bismillaahir rahmaan دارود دميره ايغا خريان كاد لين اه نينكاس و خو هانين هويا اوميغو قاتاي بيشي دارود او ان كلا ريبن او يري دونتي شرعيات كوتيما دين بد نوغو ايلينيا دا غبيغي نبا دونتات كوتيما دين بد نوغو ايلينيا اه وريركو بدل كو لاغ ريا ومقو خونتو هي هاي ولا